akhriyay anuu fikirkaas lama qabo weliba waxaan qabaa baarlamaanka waxa la wixii ajnabi ah oo dhan in laga saaro kulli soomaali in la noqdo baasaboorradana aan wada dhiibnaa kulligana anba waa qabaa baasaboor waa inaan dhiibnaa ninka mar hadduu galahayo hay-ad siyaasadeed waa inuu celiyaa baasaboorka uu qaata jinsiyadiisa adduunka ma jiro nin laba jinsiyadood leh oo baarlamaan iyo siyaasad ku dhex jiro marka waxaan idin leeyahay haddaad rabtii inaad soomaali noqotaan ama soomaali noqdo ama ingiriis noqdo ama noqdo maraykan celiya baasaboorada taas waa ka baxay haddana waxaad leedahay inaa sirdoonka loo dhiibo helaa sirdoonka looma dhiibi karo soomaali khaalisa loo dhiibi karaa waa la qabaa baarlamaanka xildhibaanka hore aan taas ku taageerahayaa tasuurka hala isbedelo tasuur maaha kana waa ku meel gaarka hana lagu daro baasaboorada ajnabi aan wada wadanaa marka hay-ada siyaasiga adduunka fiiriya raadiga adduunkaan la mid nahay nin ajnabi ahoo baarlamaan fariisanaya xagga ku arkayn adinka oon anaka ahayn taas halkaasaan uga baxo arrinta kale warmadalsateen hay-adda nabadsugudda iyo sirdoonka waxaan rabaa laba shay horta inaan qeexo erayga tariye iyo agaasime hay-addu magac bay leedahay waa hay-ad ciidan hay-ad ciidanna ninka kursigaas ku fadhiistaa wuxuu yahay waa taliye ma aha agaasime hadduu shugul yahay iyo hadduu military yahayba hadduu kursiga ku fadhiisto waayo oo magaco waxaa iska leh kursiga ma aha qofka sidaa darteed waa taliye ma aha agaasime sidaa darteed magaca agaasime waa in meesha laga saaraa waa taas waa soo jeedintayda magaca agaasime hadduu qaatana wuxuu qaadanaya hoggaan ma qaadanhaya waax taliyaha waxaa hoos imaanaya hogaamo laakiin haddaan magaca agaasime la qaataasna waxaa hoo imaanhaya waaxyo laakiin labada eray lama wada qaadan karo marka waxaan soo jeedinhayaa in taliyo loo daayo lagana saaro agaasime meesha midda labada hay-addu waa hay-ad ciidan siduu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka ah sidaan ogsoonahay taariikhda haddii dib loogu noqdo hay-addaana waxay ka imaan jirtay buliiskii iyo militariga mararka qaarkoodna waxaa la qaadan jiray dhallinyarada arday ugan wanaagsan ayaa la qaadan jiray uguna waxbarashada fiican uguna akhlaaqda wanaagsan shaaracan inta la tago qof kasta lagama qoro hay-adda tan marka laba shay inaan kala saarna waa iyada nabad sugud iyo mukhaabaraad labadaba waa inaan kala saarna hay-addu labada way isku darsatay mukhaabaraat caam iyo amni daakhili labadaba way isku darsatay anu waxaan qabaa marka amni daakhiliga in loo daayo boliiska hay-addaana lagu soo reebo mukhaabara mukhaabaraatka boliis keliya ah ama sirdoonka qaranka sababtoo labadan eray laba eray oo isqaadan karta ma aha hay-ad baa shaqa la-aan ku dhacaysa waa hay-adda boliiska ama c i d-da adduunyada kulligeed sida u dhisantahay ama carab ha ahaato ama yurub ha ahaato laba hay-adood baa ka wada dhisan midna waa amni daakhili kuwanna waxaa weeye mukhaabaraatul caam ama hay-adda sirdoonka marka labadii xil hal hay-ad baan u wada dhiibnay taasna waxay keentay in dhibaato badan laga helo maalmood waxaan arkaaya saraakiil halkaan arka ka hadlayso oo ciidankaas ayagaa ka tirsanaan jiray halkaani soo istaagay in hay-addii ka faadlayan maxay ka hadlahayaan ayaka waaye kuwa laga eed sheeganaya kuwa ayaka waaye kuwa wax dubnahaya ayaka waaye kuwa wax xirxirahaya marka ayaka naftigooda yaa soo ciqaabay yaa wax weydiiyey waxba ma weydiin sharcina ma laha ay wax ku waxayaan abuusada batoore wax walba ku samaynhayeen marka qoladii ayaga idbaa haddan noogu timaadee markaa wax noo weydiisaan midda labaad oo kale golaha oo hadda qolooyinkan wax soo diyaariya kulli waa wada askar baa layihi ma askar baad wax noo weydiinaysiin dalkaba waxa dhibay waa askar waxasaan yeelay waa askar waxaan dhaha noo yeelay waa askar waxaan ka dacweynayna waa tii hore welina wuu tii horean isku dheereerinayna marka laba aan kala qaadno tii hore oo dowladda kacanka tan hadda joogtahata waxay matalaysaa dowladda kacanka dhaqan kasta hadda hadda aragtay ra-iisul wasaaraha isagu u dhaqmaayo madaxweynaha isagu u dhaqmaayo qof walba askariga isagu u dhaqmaayo waa isku dherer tii hore tii hore waana cayna koofadeed yuri koona fanfaneen waana iyadiina tii horena waa cayna isla markaasna wax kastaba tii horean ka soo qaadanayna oo asalna u ah
marka tii hore ama aan ku dhaqanno ama mid cusub oo aan ku heshiinaa samaysanno Soomaali heshiis ma jirto marka qodobadan halkan ku qoran oo ah hay'addu waxay baari kartaa bilmetelen waxa la yiri waxay baari kartaa guryaha korontada bahalkii taasoo midda hore uga tagnayn khatar lehen matiin 1970 baad ugu soo celiseen haddana hay-addu hadday wax baarayso ama qof gurigiis baarayso ama wadahu ka galo waa inay weydiisataa xeer ilaalinta inay baari karto qofkaasna wadahu ka galay isla markaasna uu soo qaataa sida adduunkaba warqad fasaxa laakiin haddii la yidhaahdo lugtaa furan haddee dhibaatadu waa iska badnaanaysaa marka kolleytoba intaana mikrofonka laiga damin meeshaan iskaga tagee waxaan idin leeyahay lumayahow dal iyo dad baan leenahay ummad baan nahay dad baan u shaqaynaa waxa aan ka hadlayno iyo waxaan matalayno run ahaan aan uga hadalno saaxiibtinimo iyo ehelnimo iyo kaas meel ha noo aato qabyaaladdu bannaanka markaa unbaxna ha noo aato laakiin inta waa inaan ka ilaalino qabyaaladda waxaan ilaalinayna waa shuruuc shuruucdana dadkaa lagu dhaqahayaa gudoomiyaha waxaan ka codsanhayaa hadday suurtagal tahay kolleytoba inaada yeelin waa ku ogahay kheer allah ku siiye hay-ad sharcigadan markaad diyaarinaysa waxaad u diyaarisaan guddi annaka waxaan ugu jiro dad aqoonyahano shuruucda yaqaano dadka shuruucda yaqaano marka hore waa inay sharciyadan ka soo baaraan degaan inta aan baarlamaanka la keenin kabacdi wax dhammaystiran waa in la keenaa baarlamaanka laakiin filter ma leh golaha wasiirada ayaga waxa waaye waa ahlan wasahlan waa durushba miira gacantaada u taaganba marka kulligood kusigay wada ilaabsanhayaan markay dooda intaa la keenahayaa calaa duul naga si bay haddana intaa la keenahayaa marka taasa laga daayo waxaan rabnaa in la sameeyo annaka waxaan leenahay dad wax bartay aqoonyahano ah shuruucda yaqaano kuwaas ayaka ah waxaan u baahannahay in guddi ahaan loo sameeyo sharci walba ee ayaka la siiyo todobabri sideed beri ha soo qaateen markay soo qaateen kabacdi ha loo keeno baarlamaanka aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum.